xilli baan Siciid Cilmi Rooble oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda sixir bararka dalka ka taagan waxaana xukuumadda ku sifeeyay inay urursanayso isla markaasina ay boobayso hantida ummada waxaana hadalladiisii ka mid ahaa horta meesha waa aragtaan xukuumad ka shaqaysanaysa dalkan ayaa joogtay xukuumad dadkan u shaqaynaysa ma joogto ilaahay abaartii iyo imtixaanadii horta abaartii way naga jabiyay inkastoo aanay dee gobollada oo dhan roobku ilaahay wada keenin ilaahay waxaan ka baryaa in horta roobku dee dhammaan gobollada ka wada do-o alala qalurta xagga ilaahay waa naxariis weynu ka helo ilaahay baa mahad leh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin roobkii way noo daay laakiinse mid baan idiin sheegaya xukuumaddii ummaddan ka dhexi lahayd ee joogi lahayd ee sal caleh horta ma joogto waxaa joogta xukuumadin dhala oo ka shaqaysanaysa oo aan dhergeyn oo aanu hadhuubkeeduna buuxsamayn midaan buuxsamayn weligeena yaa lehe noocaasoo kale maynaada war qaran waxay ka dubnigada horta markaa waxaan idin leeyahay salla caleh anigu waxaan leeyahay rag badan baa iminka yidhaahda war meesha dee ciddii aynu doorannay ma xukunto dee haddaanu dooran anigu waxaan u lahaa odayga waxaan kula talin lahaa madaxweyne cimrigii dee yar baa kaaga hadhay ilaahay baa dohor tahay waqtiga laakiinse magacaagii ku dhibay magacaagii madaxweyne ku dhibay dalkan taariikh xumaanaad kaga tegaysaa haddaad sii socotid iska casil madaxweyne dalka sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay inay xisbi ahaan diyaar u yihiin inay galaan doorasho xor iyo xalaala anagu diyaar baan unay doorashada waan isku kalsoonnahay salla caleh dhammaantii waan ku kalsoonnahay maray warbaahintii wax ka weydiisay arrinta mustambeedka ayaa waxa uu kaga jawaabay mustambeedka la sheegayna waxba kama jiraan mustambeed iman kara oo doorasho oo komishankuna hadday mustambeed baa aqbalaan dee ha iska tagaa awooddii isagu siiyey xeerku dastuurka iyagu siiyey nimankaasu hadday ka baqaan oo ay kalsoonidooda ka baqayaan daarisan garayaan laakiinse anagu waxaan qabaa looma baahna mustambeed looma baahna riwaayad kaloo la dhigo doorashadii noofambar 13 waa inay dhacdaa cabdiraxiin axmed mahdi kelsan tv hargeysa